السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. مقعد دكتور سيد عبد النور إسماعيل، وتخصص كي هي ودنها. برنامج كونه صونت إيوه عاف ماتكا وحنك قهد اللي دونا حنوك معاك حنوك معاك وحنوك قيبنا صدح قيبض قيبت كوباد و type 1 بان الهنا وضدك إنسولين توب بان قيبت لاباد و type 2 وانت بدن دايت باكو كنترولنا إيو كنينو إنكستو أي إنسولينو بان كران قيبت صدحانا وغيستيشنال دايبتيس oo hooyooyinka uurka lagu dhaca. Haddaan ku bilaabo dadka qaybta koobaad macaanka leh, dadkaas insulin bay qaataan, horta soon laguma leh dadkaas, laakiin hadduu qofku go'aansado inuu soomo oo awooddiisa caafimaad ay u saamaxiso in uu soomo, qofkaas uu soomi karaa. Laakiin waa in uu bartaa sida macaankiisa loo kontrolo, waa inuu bartaa calaamadaha markuu macaanku dhaco. Dhibka ugu weyn qof ku yimaado qofka marku uu soomo type 1 diabetes ka leh waa macaanka oo dhaca. Macaanka hadduu xoog dhacno qofkaasi koma ku geli karaa. Waxaa aad u muhiima qofku inuu calaamadaha macaanku markuu dhaco uu garanayo. Sidoo kale waxaa aad u muhiima inuu qofku garanayo calaamadaha macaanku markuu kaco. Waxaa kale oo aad u muhiim ah qofku inuu yaqaano dawadan insulinta uu qaadanayo sidee u shaqeyso, xilliga uu qaadanayo, intuu baahnay inuu ka qaato. Markuu qofku soomanayay, tusaale ahaan, hadduu qofku mixed oo dawooyinka ugu badan insulinta ee Soomaalidu ay qaadato uu qaadanayo, waxaan idhaahnaa xilliga afurta iyo xilliga suxuurta qaado. Intuu ka qaadanayo qof kasta waa u gaar, qof la mida ma jirto. Qof dhakhtara u fadhiisanaya miqyaaska inta uu qofkaasi u baahan yahay xilliga afurka iyo inta uu u baahan yahay xilliga suxuurta. Hadduu qofku irbadii uu yaraanayo macaankii uu kacaya, hadduu qofku irbadii uu badanayana macaankii uu dhacaya. Kicitaankiisana dhibaato leeyahay, dhicitaankiisana dhibaato leeyahay. Haddaan u nimaadno qof dadka leh type 2 diabeteska. Type 2 diabeteska hadduu insulin uu qaato, dadkii type 1 kula mid yahay, haddaanu insulin aanu qaadan oo dietka ku kontrol, macnaha dadka cuntada iyo exercise-ka ku kontrolo, lifestyle modification waxaan aan idhaahno, waxa uu qofkaas uu samayn karaa cuntadiisii buu kontroliya, wuu soomi karaa, laakiin cuntadiisii buu kontroliya, xilliga afurka wuxuu cunayuu kontroliya, wuxuu u baahanyahay inuu dhakhtar kala tushado cuntooyinka uu u baahan yahay qofkaasi inuu cuno. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay oo kale hadduu kiniin qaadanayo, kiniinada noocyo qaar baa macaanka rida, inuu ogaado kiniinkaas macaanka ma ridi karo mise ma ridi karo, inuu dhakhtarkiisa uu kala tashado inuu doonayo inuu soomo si uu dhakhtarkii markaa kiniinada ku habboon uu siiyo iyo waqtiyada ku habboon. Qof baa jira hal waqti kiniinka laqo xilliga afurka kaliya u baahan, qof baa jira laba waqti u baahan kiniinka inuu laqo xilliga afurta iyo suxuurta. Kiniinada way kala duwan yihiin, marka muhiimadda waxa weeyaan inuu qofkii tala caafimaad uu helo intaanu aanu soomin. Macaankiisana uu marka hore macaan kontrolan uu ahaa, qofka way adagtay, aad bay u adagtay qofka inuu soomo isagoo macaankiisa uu baxadegiyo. Hadduu macaanku kacsan yahay, qofku inta badan wax ku dhaca waa dehydration, qofka kaadi badan buu yeelanaya, kaadi badan markuu yeesho wuu fudbaxaya, taasna xanuuno kale oo dheeraado aan loo baahnayn ayay keenaysaa. Qaybta saddexaad oo ah gestational diabetes. Gestational diabetes hooyooyinka uurka lagu dhaca iyagu maba soomi karaan. Maantada hadda saacad ka hor hooyo ay soo martay ilmo saddex bilood caloosha ku wada oo sooman, taas waa qalad aad u weyn, waayo nafteeda kaliya maaha, ilmo yar bay wada, ilmihii cunto u baahan yahay, ilmihii wuxuu u baahan yahay nafaqo u baahan yahay, ilmihii inuu uurkeeda ku koro u baahan yahay. Marka hooyooyinka uurka leh iyagu inay soomaan maaha, iyagu way qallayn karaan marka ay ilmaha dhalaan. Inta badan macaankaas wuu tagaa, hooyo uu macaankaasi sii joogo mooyaane, laakiin ilmahaas macaankaas wuu tagaa. Hadhowtu way qallayn kartaa markay waqti ay hesho, laakiin inay nafta cadibta maaha, ilmaheedina cadibta maaha oo ay soonto. Hooyooyinkaas talabaad inta badan waxay qaataan waa irbad. Irbadii waxay keeni kartaa inuu macaankii dhaca hadduu soonto. Marka dhibaatada ilmaha ku imanaya marka laga yimaado, dhibaatadii iyada u imaysay shaqsi ahaan ayaa iyadana aan sahlanayn, oo macaankiiba dhici kara oo koomi halkaa ku geli karta, ama macaankiiba kici kara oo halkaana koomi ku geli karta. Marka waxaan aad ugu la talinayaa hooyooyinka uurka leh inaanay iyagu marnaba aanay soomin. Macaankuna dhib aad u farabadan buu leeyahay, kaliyuhu waxyaala, wadnuhu waxyaala. Qofka intaanu soomin waa inuu ogaadaa shaqada kaliyihiisu siday yihiin si uu soomi karo, waa inuu ogaadaa in uu wadnihiisu caafimaad qabo, waa inuu iska baadha inuu dhiigkar leeyahay si taa laftigeeda looga hortago. Qofka dhiigkar kalena waa la mid, waa inuu isaguna laftigiisa uu eega inuu wadnihiisu inuu bad qabo, kaliyihiisu bad qabaan, iyo xubnihiisa kale inay bad qabaan si uu qofku soonka uu
usoomi karo guud ahaan waxaan kula talinayaa dadka muslimiinta ah ee macaanka dhig karka bal ee doonaya inay soomaan dhakhaatiirtooda ha kula tashadaan qofba qofka kale uu ka duwanyahay qofba macaan dhig karka uu wada socda qofba dhig karka kaliya leh qofba macaan kaliya leh qofba macaan kaliya kaliya xanuun leh qofba macaan wadna xanuun leh qofba dhig karka wadna xanuun leh qofba dhig karka kaliya xanuun leh dadka noocaas ah inta badan ma soomi karaan haddii dhig karkaaga ama macaankaaga ama kaliya xanuun ama wadna xanuun la socdo laakiin haddii dhig kar iyo macaan kaliya uu yahay taas waxay ku xiran tahay xaaladda qofka iyo talada dhakhtarka uu kala tashanayo ayay ku xiran tahay.